madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya ayaa si wada jira magaalada kismaayo uga dhagax dhigay dhismaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka jubbaland. xaruntan ayay madaxdu ka dhagax dhigeen xarunta shiirkoole ee xilligii barismaadka ahayd xarunta saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waana goob istaraatiiji oo kaabiga ku haysa xarunta madaxtooyada jubbaland ee magaalada kismaayo. markii ay madaxweynaha jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya dhagax dhigeen dhismaha xarunta kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka jubbaland mudane Mursal Maxamed Khaliif. mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xaruntan oo loo dhisi doono si casri ah dhismaheeda lagu soo gabagabayn doono muddo kooban. waxaan halka saad aragteen boorka gadaasheedan uu sheegaya halka u nimi oo ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxweynihii dowlad goboleedka jubbaland, wasiirka qorsheynta jubbaland agaasimihiisi madax kale, wasiir ku-xigeenkii iyo dhammaan wasiiro fara badan oo jubbaland ee federaalka, dadkii wafdiga halkan ra-iisul wasaaraha yimi iyo saaxiibada u nimi oo dhan isugu nimi inaan dhagax dhigno compoundka ama xarunta weyn ee yeelanayso wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka jubbaland, taas oo noqonaysa runtii saan rajeynna haddii aad leedma xarun weyn oo fududeysa oo sahasha una sahasha gobolka iyo dhammaan waddanka oo dhan mashaariicda iyo horumarinta waddanka iyo dibudhiska dalka qayb weyn ka qaadatay. marka u mahadnaqaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, shaqada fiican ay hayaan. insha allah waxaan rajeynaa inay heli doonaan xarun weyn ay kusii shaqeeyaan oo ay adeegyada shacabku u hayaan kusii fuliyaan. xaruntan maanta la dhagax dhigay, insha allah waxaan rajeynaa dhismaheeda dhawaan la bilaabo. dhismahaas oo arki doontaan naqshadiisa iyo baaxadiisa isuu noqon doono iyo quruxdiisa. waxaa sharaf inoo ah in dhagax dhigga uu nagala qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane Rooble iyo madaxweynaha dowladda jubbaland. waxaa iyadana nagala qayb galay oo aan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay wasiir Jamaal Xasan oo wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka soomaaliya. waxaa runtii aan rajaynaynaa sida wasiir Jamaal uu sheegay in xaruntan ay qayb weyn ka qaadan doonto dibudhiska hay-adaha dowliga iyo adeegyada bulshada iyo horumarinta dowladda jubbaland. xaruntan oo dhismaheeda aan filayno inuu goor dhow bilowdo, waxaan rajaynaynaa sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda horaantiisa in la gabagabayn doono haddii eebba idmo. wasiir Jamaal, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay hoggaanka heer qaran iyo barnaamijyada horumarineeda dalka ee aad hormuudka ka tahay. waxaan rajaynaynaa safarkaaga kan xiga oo aad halkan noogu timaado xaruntan oo dhisan oo shaqaalihii wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee jubbaland ay ugu adeegayaan bulshadooda inaad noogu timaado oo aad nagu soo booqato. dhinaca kale, madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa goobjoog ahaa daafurka mashruuca xal u helidda fatahadaha webiga jubba iyo dhismaha tekedda deegaanka buurgaaba ee gobolka jubbadoose. sabriya soomaali, jubbaland tv, magaalada kismaayo.